fanaanada Zainab Haaji Cali Baxsan waxa ay ka mid ahayd kooxdii ciidanka xoogga dalka iyadoo si weyn uga soo dhex muuqatay sanadkii 1964 iyadoo riwaayadii uu horeysay wax ka jirtay ahayd la aamin ma iisho taas oo uu alifay abwaanka Axmed Saleban Bide. Fanaanada oo qaada heese badan oo jacayl iyo wadan isugu jira waxa ay ka mid ahayd fanaaniintii ugu horreeyay oo lagu aasaaso kooxdii hubalada waaberi ee qaranka, iyadoo qayb weyn ka ahayd riwaayado badan oo ku dhex faafay bulshada Soomaaliyeed. Waqtiyadii burburka, fanaanada Zainab Haaji Cali Baxsan waxa ay inta badan ku nooleed magaalada Muqdisho marka laga reebo Jabuuti iyo Turkiga oo caafimaad ahaan loogu qaaday, iyadoo dhowrkii sano u dambeeyay ahayd dhulyaal. Si hayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, hoobalada waaberi ee qaranka iyo bahda sugaalayda Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeyey geerida ku timid marxuumadda. Horta taariikhdu ilaabmayso intii dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Ilaahay intii agaheeda joogay oo habaryaraha iyo ayeyinkii iyo dadka Allah sabaxa ka siiyo iyagu waa ku dhinteen. Hoobalada waaberi oo dhanna waxaa leeyahay waa ayaanba ayaam nina uulgarayaa nin aroosanayaa. Maantay waa sidii Cabdullaahi Qasiiri Baxsan maantay waa geeriyootay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anaguna waa kadaba tegaynaa. Baxsan haddaan kaaga sheekeeyo, anagu saaxiib baanu ahayn, walaashay bay ahayd, waxay ahayd hooyaday oo kale. Markii aan fanka soo galay aniga kooxda xoogga aase aaseheedii baan ahaa, markii aan ka tegay kabacdina ayadaa ku soo biirtay. Markii dambe oon ku soo noqdayna waan isla shaqaynay. Markii dambena waxaan wada nimid oo la isku daray waaberi ee hoobalada raadi Muqdisho iyo xoogga. Markii la isku darayna waxaan noqonay hoobalada waaberi. Waxa weeye walaal qaaliya naga dhimatay, saaxiib qaaliya naga dhintay. Fankii albaabadii fanka waa naga xirmeen. Thank you.
وذا تربي لبقى